ciidanka hay-adda nabad sugidda nisa iyo sidoo kale ciidanka military boolis iyadoo sidoo kale ay weeliyeen ciidamada booliiska qaybta guud ee gobolka banaadir wuxuu ahaa howrgal ballaaran oo qaatay muddo ku dhow toban saacadood oo xiriira wuxuuna howlgalkan dhammaantiis ka qabsoomay waaxyaha kala duwan ee ka koobantaa degmada kaaraan ee gobolka banaadir iyadoona howlgalkan hoggaaminayay guddoomiye kuxeynka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir uu heliyo gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada kaaraan howlgalka ayaa intuu socday waxaa si gaara loo beegsanayey goobo ay ciidamadu amniga xogta ku heleen in lagu keediyo waxyaabaha kala duwan ee maanka dooriya waxaan hawlgalka intuu socday lagu soo qabtay tiradii ugu badnaa oo iskugu jira noocyada kala duwan ee maandooriyaha sidoo kale howlgalka ayaa intuu socday waxay ciidamada amniga ay marka qaargalayeen goobaha ganacsi ee ku yaala waddooyinka iyagoo dadka shacabka wax ka weydiinayay aragtidooda ku ahdar siday u arkaan dagaalka lagula jiro maandooryaha howlgalka ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa lagu gubay dhammaan maandooryihii kala duwanaa ee lagu soo qabtay duuleedka degmada karaan iyadoona halkaasi dab lagu qabadsiyey gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaali madaale oo soo gaaray goobta ayaana sheegay inuu sii socon doono howlgalka lagu baacsanayo maandooriyaha ilaah laga ciribtirayo waxaana u goreen oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkaani gudoomiyaha degmada kaaraan abshir maxamed maxamuud abshir kaaraan mudane guddoomiye caawo waxaan wadnay howlgallo kala udugan ee lagu maraayo waaxayaha kala duwan ee degmada kaaraan marka aan ka bilownay waaxda emuxuu ahay nagayle iyo waaxda jamhuuriye iyo waaxda faanoole qayba ka mida waxaan kusoo gunaanadnay waaxda wajeer oo waxyaabaha haddana hor yaalo badnaan aan kula kulannay ee ciidamada amniga heyr allaha siiya oo saraakiisha caawa hada garbahayga taagan muxuu ahaa isheegn caawa ayaga maaragtay ay habeen walba u taagnaayeen caawa waxaan go'aansanay bartilmaamiyada la helaayo ee bulshada aan ka helnay in si saxa loogu dhaqaaqo ilaahay mahadis waayo waxaan iyo waxyaabo badan oo degmadaan wax badan ala daalaadhacaysay mudangudoomiwaaan rabnaa in maragta aadnala aragto waxaa ka jira waa udajeedaa waxaan caawa iyo wax kalaba waa qarsan yihiin deegaankan insha allahu tacala waanu kudulgaydooa haddii ilayaraado waxaan rabaa saraakiisha keyr allaha siiye inaysan ka daalin meel kasta oo kush ay wax ku jiraanne bulshadana waa lasoo wadawadaagaysaa in la wada fuliyan rabnaa insha allahu tacaalaa ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimacaali madaale ayaa isna sheegay in gobolka banaadir howlgalkaani uu kasii socon doono ujeedkuna uu yahay in la cidi tiro maandooriyaha uu ku tilmaamay inuu yahay mid halisku ah bulshadeena sidoo kalena qayb ka ah mni darada go-aanka waa sidii loo gaaray kii afarta maalmood ah inuusan noqon ayaan rajaynaynaa oo aan ka daba tagno goob kasta iyo guri kastaba daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey maandooriyaha ah dhaqankayni suu bannaaee qiyamkiiiyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo cid kastoo naf ka raadinaysana waxaan leennahay meel kale nafka raadi waxaanuola sheegayaa mar kastaba rag saraakiil ah inay hurmuud u yihiin dadka ka ganacsanaaya barraamijhyadaan ama soo galbinaayo ama guryahooda ku haayo ama maaragtay goobaha lagu gado ayaguo ilaaliyaal ama waardiya ka ah raggaasna waxaan leennahay nolosha meel kale ka raadiya ilmihiinna xaaraan iyo waxaan alle raalli ka ahayn ubadkaynana lagu fasahaadinaayo ha ku korinina ee wax xalaale ku korsada toddobaadii lasoo dhaafay waxay si xoli uga socdaa degmooyinka kala duwan ee gobolka banaadir